بالي بيل وحما يرسو قد دا باشا هبر جعلو حكم كيدا لقاتي دا هورتا وا بيل كليا تكوبات أنكو بيلا كلا حكمتا أنكو بقان عمبا واردال كان انت اسكو حردي ايه سومالي لان لغو شاقيو ما اوضي يالبا او تليا عفرين او ريرا مسا شرعيقا شاقيا داد والاو كتاقيو وحالا اوضاني نيو البحر ديسي هلا يد ديان لنا عقال ايا مدح دقميت كتر سنقو بالكاوضل ايا ياقو تاقيري قوان كي او سو تشيدي اي بروفيسر احمد اسماعيل سمتر او كد دي تلو سو تشيدين تي اي سميين قار كميدا مدح دقميت كسوماني لان كواسي او ياقو قبيهان بقرشي ياقو نظام هب نظام كدورشوين كسوماني لان عقاشان واحي شاقين انا ياقو اي سيهين قوان كاو قاري قدوميها ورسياسات كي لاعب بروفيسر احمد اسماعيل سمتر وحنا يباقو درين هيدها اي خصيصو ايا هيدها شرعيقة اي سوماني لان وان تاقير سنهاي codkii uu ku hadlay professor ahmed ismaaciil samatar oo ah gudoomiyaha ururka hilaac kaas oo ku taageersanahay codkiisi sababta aan ku taageersanayna ay tahay deorta beeli beel waxuma yeeriso gudida beesha habar jeclo xukunkeeda la qaatay horta waa beel kaliya ta koobaad anagu beelaha kale xukunta annaa kuma qancinba sideedaba magbay xukumeen oo reero ku xukumeen milyanka nin ee ku dhintay laascaanood magtoodii ay ku xukumayaan intay askarta ku xukumayeen beesha beerta buurta gacan libaax waxyaabaha aanu arkaynay ka mid tahay ta ururada iyo ta ummadda ay ku xukumeen midna kuma qanacsanin waa guddi reer keliya ah guddi heshiis la wada galay bay ahaydo dee wadada soo marmara un la yidho heshiis hore lala galay bay ahayde guddi go'aankeedii la qaatay maahayna fariin loo dhiibay unbay fuliyeen ninka fariin sidana dee fariintiisa ma waa la aqbalaa ma waa la diidaa dee fariintaa waanu diidnay mana ogolin waxa weeyaan doorashadu xilli buu madaxweynuhu ku dhawaaqay bay ahayd isagaa sheegay isagaa iyaa sheegay siday u kala horeynayso sidii baan ogol lahay sidii baan taageersannahay inay somalilan wax isugu jiraan oy wax sii la wada lahaatay intay isku hadhay haddii la doonayo annagu tii horaan taageersannahay sidii la saxeexaan taageersannahay sidii commissionku yidhaan taageersannahay dhammaan beesha aan ka soo jeednaana waa beelihii awdal baan u dhannahay ee xusbigan uu ka soo jeeday ururkani waxaanu taageersannahay codka hore yaan taageersannahay kamana noqon doonna haddii ilaahay idhaahdo in ay waxba inagu sii jirin haddii la doonayana oo ninba dee saantiisa yar goostana wayba dhib yar tahayba annagoo ah cuqaasha beelaha gadabuursiya awdal shirkan jaraa'idoon maanta halka ku qabanana wuxuu daaran yahay xisbigii hilaac ururkii hilaac maanta iyuu ina bixifarta noo taaguuri urur samaysta markaanu soo kacaa kufnay soo kacaa kufnaynu albaabkii nimidna ina biixi wuxuu yidhi afar odayo habar jeclaa ayaan arrinkooga qaatay buu yidhi waar dalkan inta isku hadhay ee somalilan lagu sheegayo ma odayaalbaa u taliya afar nin oo reer ah mise sharcigaa shaqeeya waa sidee sidani meese waa lagu kala tagaa meesha axmed ismaaciilow ninkan muuse bixi horta adaan nabaray waa adigii doortahay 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 ee jiif iyo joogba loo diiday ninkii wakaa waddankii baabiiyey idinkana waa siiroo idinka soo qaaday hadalkaa tanaan taageersannahay awdal iyo selal baa kuu taagan ood ka soo jeedo iyo beelaha kale ee reer somalilan wixii ku raacsan kaalay horta kaalayo miiska ku dood intaad maraykan tagto halkaa ka soo hadline diyaaradda soo raaco kaalo miiska ku dood dhiinjar bay taagan tahay waxa weeyaan haddii nin waliba intiisa ha goostan ilaa buurtan aloog annaguna waanu geli haddii la yidhaaho halaysku tanaasilo sharcigu ha shaqeeyana sharcigaan ogoloo doorashadii hore ee commissionka iyo madaxweynaha iyo cid waliba ku dhawaaqday tii baanu annagu taageersanna arrimaha loo daayo waxay go'aankayay soo saaraan golayaasha inay isku raaceen iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta qaranku ay isku raaceen ha loo daaya baan leenahay
هدي سيدان ليالي وايو ان نوال باري قولي يحب اوضاني نيكا قيل لي قيل دي قيل لي اري اوضان مايو ان نوال باري قولي يحب اوضاني دي ادوالا وكا تاقيو وحا الله اوضاني نوال بحر ديسي هلا يد ايان لينا يا قاطع دي او قاطعي ارنتا بيليسان اي بيلاها دحي تاسو اه ان شرعي يشروع دي الدولة ده هاي بالي كو قاد هاي هاي او لبيلي اي او كبي يدي دي انا نتاسا انو كو تاقر سنناي انو كو راح سنناي واحكستو او كو تاليانا وا ديار بانو ناي ادانو لان هاي بيلا قبل كا او دالي قد بورسي اي سلل او دال اي سلل بوحا انو كو راح سنناي او كو تاقر سنناي بروسير كا واحكستو او ارنتاسي اي ميل كستو اسكت تاقو iyo tala kasto uu ka bixiyo halka uu maryaan u marsanahay anagu ku hadlana afka beelaha gobolada selal iyo awdal selal iyo awdal ururka hilaac salaan kadib waxa weeye anagu waxa taageersanahay ururka hilaac professorka tan taageersanahay weeye gobolka awdal iyo selal waxa ku midaysanahay inaan taageero hilaac والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو ستو صوتها غيرينا هذا الكيكسو بحي قدوميها الروسيا سلات كهلاع بروفيسور احمد اسماعيل سمتر وكودي دي غوان كي غودي دو غودي هابرتشي على سو سارين وحنو لان هي وحنو غين دل له دستور غوليال شرع الدجينات ولو داريه مدحوينه انو دستور كدا عادو نغنيو لكن waxaan arkaynaa dal laga baxay wixiiba oo beel qudhaatay masiirka umada Soomaaliland oo dhan ay go'aanka gaari kareyso waxa la leenahay masiirka umada Soomaaliland umada barana umana seetaysna reer iyo beel gaara dalkan kama nihin marti een mananaga hadalkaan ku hadlaynaa mid cabasho ah waa go'aanka uu qaatay professor Ahmed Ismaaciil Samatar waa mid aan ku taageersanahay had iyo habeen Soomaaliland waxay ku wada joogaysaa in wax la wada lahaanaya waa heshiiska inuu galay oo ha ku qoran dastuurka hadii laga gudbay dastuurkii oo beel kasta go'aan gaari kareysana waxa weeye anaguna mid ka yagaan u gaarnay oo aanu gaari doona halka waxaanu nimidnay inaanu taabacno ururka hilaac professor Ahmed Ismaaciil Samatar arinkii maanta dhawaad ku hadlay waa ku taageersanahay eeg beelaha gadabursiyo ciise inta ka bacdi waxa weeyaan allah soo hadayay saaqo xanuun bay galay xanuunkaas aan qabatiinina ilaahay dhexdiina war niman islaaynaya cadow iskaba celiyaane isaaqo heshiiya anagana cadkayaga nasiyo wasalaamu calaykum waxa weeyaan hadii golooyin hawar jaclo iyo abar yuunis caynkan oo iyagu xeerkii madaxa ku sita waa ka horjeednaa taa xukuumadii iyo sharcigii haddana aynay shaqaynayn ururkanna waan ka baxayna waayo reer baaba iska leh wax reer leeyahay kuwa sii jiri mayno asalaamu calaykum axmed riicil tire wararka warbaahinta udal media group buurama